السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كنا وتارتي في داو ودي كسو دوا دا برامج كيني وحويدين وغال كشاقنا قد بدا وريا وعلى نديكاين عريدك وحاو قدر إسماعيل عمر قيل أو دار وريا قناصة دينا وسعيد صد حرق ليال مريك كان أوسو قاري مقال حبيت دبربرا المديان أو كتير قيل جبنا وعلى الهيا حكم كتيسن قلها دحا حزبك وكلمية أو مسعرير تجبسن دونا تليانيك أو كحرا فريد دلكو دينا يسو قران دولك يم يم يقداد وين إتوبيا أو عرشي راه دقال كاكو دان بي ليسا قبل كعبرشيد دلن دلقا فراد يمير أو كغيرا ريا قنتقان مرار وصدي ميان لبد اللو جي يي حزب الله لبنان أو كنتالكو هاي ليشي عيل كتلبيب إيا وليب دقالة دي سرعي يبيراها دارو دو داقتكي وراكاسي وراكا وريرا ديان دي عينا يكسو لواد برامش جين qur-aanka iyo higaada carabi hufan iyo adkaarba haddaad rabtay barashadooda haleelna si aad u weyday anaa ku hag iyo dhegayso adoo wata howlahaaga adoo shaqadaada haysta adoo hoygaaga jooga adoon basbaan haweysan adoon luku sii haraadin almuxsin baa habab online ah kuu haqabtiraysay hadhaafin madarisada almuxsin qur-aan online waxa ay ku baraysaa diinta islaamka iyo qur-aanka eebe iyadoo adeegsanaysa hab online ah ama maqal iyo muuqaala gaar ahaana adigoo jooga baradaada iyo beydkaaga si caruurta loogu barbaariyo higaada iyo naxwaha fadlan la xiriir almuxsin qur-aan online wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenadaas wiilka wadnaha shiisha loo dhigay dilindil qafarad yamiir oo ka sara kacay kulanka qaramada midoobay ee ka socda dergada ku taala ceelka new york ayaa ku cataabay inuu noqday mid fadhiisan waayey oo nasan waayey oo ka hargeli waayey warmaha samayda dheer ee dharaanoolba xaggiisa lagu soo halgaadayo wuxuu ku halaan halay inoo shacare edeg looga baahan yahay sidii bilaadamiir meel looga soo wada jeesan lahaa isla jeerkaasna looga joojin lahaa duulaanka iyo dabraweerarka uu ku soo ekeeyey bariga dalka ukrain wuxuu sheegay inaanu ceelka mooso godob u haysan oo aan wax gashiya ka rabin balse loo daba joogo gardarro cad oo aan geed laysugu soo loohin wuxuu ku garamay inuu yahay nin aan cidna adyad kula abraarin hase ahaatee uutiisa u baxsan waayey sidaa awgeedna uu golaha uga fadhiyo in laga dawmariyo tumaalka qoordii cadaatay ee bilaadamiir dilan dil qafarad yamiir oo hadalkaasi dalqaminayaa ayaa sidoo kale ku calaacalay in wixii hayiin iyo dayiin dalkiisa ku dhaqnaa ay gebi ahaanba noqdeen qaar qaxdhiisha ka dhigay duul u kacay xaggii loo badnaa iyo qaar ay qoomo darani soo gaadheen dhinaca kale xukuumadda moosk oo ka halcelinaysa warka uu wiilkani ka dhawaajiyey ayaa hadur ka soo qaaday inay aabi iyo adyad udubka abaarta uga saartay dowladda ay colka ku dhandhaartay ee ukrain ninka afnaqa u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ruushka ayaa sheegay inay kiyev noqotay meel ay soo huruushaan islamarkaana ay soo beer dhigaareeyaan duulka ay colka yihiin ee reer bogooxo kuwaasoo ay ku tilmaantay inay ku soo maqan yihiin waxay ku dooday inuu dilindil qafalad yamiir dhagaha ka furaystay sidoo kalena uu diiday wixii digniin iyo dardaawari loo deguyey sidaa awgeedna ay gar noqotay inay ka hortagaan biladan loola soo haakinayo gurufka ka qiiqaabaya dalka ukrain oo haatan madaxa la sii gelaya gugiisii afraad ayaa u muuqda mid aan muddooyinkan soo dhammaan doonin maadaama uu ilaa hadda ruushku diidan yahay inuu nabad la qaydo qolyahan uu dunka sheegtay qaaradda afrikana xogaha laga helayo gudaha gobolka amaarada ayaa tibaaxaya in dhankaa loo daabulay habasta iyo fadhiisan ogta dhalada wax ka wareenta taasoo loogu talagalay in lagu baaciyo kooxda waayahan oodaha soo jabsatay ee garay cuntafaana in ka badan labaatan cisjiiraha dagaalka ah ayaa la soo warinayaa inay geesta ku tiibadeen tiyo xogaha qaarna ay tilmaamayaan inay fiidmeerahani maantaba geysteen dooyo iyo dabracelin deg deg a oo ay ku qaadeen goobo ay hore taabka uga buuxsadeen qolyaha agahaasi lacagagsanayo xukuumadda ra-iisul wasaare abiy ayaa u toogaaysa sidii ay isaga dhicin lahayd kooxda ku haayo dareeraha cabuusheed ee faana taasoo taabka ku dhigtay magaalooyin ay ugu bow dheer tahay ceelka filka weyne gondar dowladda turkiga ayaa lagu soo waramaya inay etoobiya soo taaratay deb iyo baaruud aan yarayn kaasoo loogu talagalay inay wax iskaga baaciyaan oo iskaga dhiciyaan cid kasta oo dhankeeda soo haweysataa ra-iisul wasaare abiy ayaa la xasuustaa inuu hore uga garoonaaday kooxdii ismahadisay ee t b l f taasoo markii dambe lagu sanduleeyey inay labad la qaadato ninkii ay magliga isu naceen isna waxaa la dheehanaya dhalaatii maanta ahayd wafdigii guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah oo si heer saraha loogu soo dhoweeyey deegaamada hoos yimaada gobolka sanaa kaasoo socda lug iyo farasa ka bilaabay magaalooyinka waridaad gar gubneed barkadda cali xirsi tuurarka garadag iyo ceelaf weyn oo uu ku hoyday halkaasi oo ay isa soo tubeen dad ciidda iyo camaarka ka badan iyadoo aanay ushii cirka loo tuuraa dhulka kusoo noqonaynin ugu horeyn magaalada garadag ayaa la arkayay bulshada oo isla ogsatay kuwaas oo wafdiga urur siyaasadeedka kaa ku qaabilayay ciyaaraha kale ologaa ee isugu dhafan jaandheerta wigladda saylicida iyo dhaantada wafdiga guddoomiyaha oo bulshada kala hadlay fagaaraha daltirada ee afka qaraal lagu dhaho khayriyadda ayaa ugu xogromay socdaalkooda iyo weliba waxa uu daaran yahay
waxay sheegeen inay isbiraarka u soo biyeeyeen sidii dadweynaha gobolka Sanaag looga dhaadhicin lahaa in dalku isbeddel u jeelqabo si loo daba qabteeyo xaaladda ay ku sugan tahay Soomaaliland. Tabiye xeeladda Maxamuud Haashi Cabdi ayaa taageerayaasha ururkiisa ka durraantay inay labada cod ee doorashada kula itaalaan ururka ka iyo bartamaha jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo ay la doonayaan sidii uu isaga kala ridi lahaa cabuudha madaxtooyada ee Soomaaliland. waxa uu ka dalbaday inaanay oomamaynin ama naf muudin xisbiga kulmiya oo uu calankiisu jabay isla jeerkaasna dalkii dhammaaqay kalmidaa lagala wareegay. wuxuu u sheegay inay doonayaan sidii dalka loo soo celin lahaa oo marka uu Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne noqdo ay dib u soo waabin doonaan ceelka laascaanood iyo gebi ahaanba degamada hoos yimaada. wafdiga guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ayaa markii ay ka dhammaadeen ceelka garadag waxa ay u andadaaheen sida dan iyo degmada ceel afweyn iyagoo bulshada u bidhaamiyey inuu kulmiya noqday rabadin iyo raas abaad qaniin badan iyo guri cas laga hayaamay kaasoo maalin kasta ku soo celcelinaya halaygu doorto difaaca dalka oo aanu irbaduubu gelin. sidoo kale waxaa socda diyaar garowga iyo jatatabaha loogu qeyshaartay sidii loo soo dhoweyn lahaa wafdiga ururka ka taasoo laga dareemayay degaamada hoos yimaada gobolka Sanaag gaar ahaan gudaha ceerigaabo ay dharadaha soo fool kale fooda gelin doonaan. inay waantisaba waxaa maanta muuqanaysay gobollada Sool iyo Sanaag ama degaamada bariga dalka sida uru siyaasadeedka ka ugu leeyahay taageerada marka iyo taagta leh iyadoo la jocjocinayo inaan lagu qordin doonin oo uu gelin horeba ka adeegan doono gaar ahaana xilliyada loo daleero doorashada isusaarka ee cabuudha madaxtooyada iyo tanuurada siyaasadda. wiilalkaad nagala socotaan waa TRTV iyo wararka aanu ku helayno duxogeysiga iyo manaqatada ee ku soo tiban ayaa kalshinta warqabadka iyo kala miirista xogaha ee TRTV ayaa sheegaya inay muskadhayda ka dhigi doonaan kudlad ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga iyo talada Soomaaliland ee kulmiye kuwaasoo gebi ahaanba isagaga boqori doona xisbiga iyo weliba xukuumadda madaxweyne Biixi. sida aanu ku helnay wardhuugaalaha ayaa sheegaya inay xubnahani kor u dhaafayaan ilaa 400 qof oo madax madow kuwaasoo ka mid ahaa Biixi Culus iyo Garbihii uu ku duulu jiray xisbiga kulmiye. waxaa la sheegayaa waa iyaga yaalahooda inay xubnahani cadho iyo dhiirb ka muujiyeen wasiir maxamed gaayin axmed oo musharaxnimada xisbiga kulmiya uga haray jaalihiisa muuse biixi. waxaa la damuuninayaa inay qamaamuurtani dharaartan sabtiyeed ay nagu soo fool gale ku dhawaaqi doonaan inay gebi ahaanba daadiyeen hilka iyo heeryad isaarsaarnay toddobadii goo u dambeeyey taasoo uu tala dhacayay amaba uu reer Soomaaliland ka hormadooba madaxweyne muuse biixi cabdi. wararka ayaa intaa ku biirinaya inay xubnahan ugu bow dheer yihiin xildhibaan hore maxamed cali xirsi obama wasiir hore jaamac maxamuud cigaal ebelkey khaawi nuux maxamed xuseen maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad deeqa weydaar agaasimiyaal hore siyaasiyiin iyo haween ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga kulmiya kuwaasoo la sheegay inay madaxweyne biixi u geyn doonaan caynka bayda iyo dabagelisgaba. ilaa iyo hadda ma jiro war dhabaha oo ay soo saareen xubnahani hase yeeshee waxaa la joojoocinayaa inay bishu horteena imaan doonto dharaarta sabtida oo ay naga xigaan 4 caanamaal amaba 2 dharaarood. in la wadi jirayba haddii ay arrintani dhab noqoto waxaa xabsiga kulmiya ku bannaanaan doonta Kariin Dabeyl Weyn diyo aan la sii saadaalan karin halka ay ku biyashuban doonaan duulkani. wiilalkaad nagala socotaan waa TRTV wararka ka soo baxaya ceelka Jabuuti ayaa sheegaya in madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele arrinka codfogayaha kula soo xiriiray ninka ganacsadaha ee magaciisa la yidhi Maxamed Awu Siciid Geedi kaasoo dambeaba isutaga la yidhaahdo soo gasho. Ismaaciil Cumar Geele ayaa u soo jeediyay in Awu Siciid uu gebi ahaanba iskaga xaymarto qorshaha uu ugu kabayladay inuu taageero la berber istaago madaxweyne Biixi oo maagan inuu mar labaad kusoo rogaalceliyo talada reeraha Soomaaliland. sidoo kale hay-adda xuuraanka iyo dabgalka dalka Jabuuti ayaa hore u dawisay in dhaqdhaqaaqa ganacsada in Awu Siciid oo shirar dhacdhaceedyo la yeeshay qaar ka mid ah beelaha Habarwal kuwaasoo uu ka duraamanayay inay u codeeyaan xisbiga kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. arrintaasi ayaa soo duduucday inuu madaxweyne Geele ku amro in Awu Siciid inuu ka joogo meelaha uu gacan tugaalaynayo iyo taageerada uu la daba hoombinayo madaxweyne Biixi oo ay isku sheegeen Ismaaciil Cumar Geele isafgaradkiisa dhiga ciidan ay horaantii gugan dhawaada ku kala duugteen dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland kaasoo gebi ahaanba la ogaa inuu sumbulo iyo wacdar ka kiciyo gobolka Geeska Afrika. madaxweyne Geele ayaa ka dhawaajiyey sida ay noo sheegeen ilo xogogaal ah iyo dad looga qaateen inuu Awu Siciid u tiro ganacsigiisa iyo faradaagtaaga ka yaala gudaha dalka Jabuuti isla jeerkaasna uu kala doorto laba dalal midoon. wuxuu ka dacogeystay inuu kala qaato Muuse Biixi oo uu daba andadaaho isla jeerkaasna uu waayo wixii mood iyo nool ka yaalay gudaha magaalada Jabuuti iyo weliba inuu ka gacan taagto taageerada madaxweyne Biixi taasoo keeni doonto inuu badbaado waxoogayga uska gaaha ee uu ganacsada in Awu Siciid ku leeyahay dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele oo hadalka sii wata ayaa ku harareentay inaanay in Awu Siciidani ugu jirin sidii uu qaadi lahaa dhabadii uu ku toosay ina Geele Carab kaasoo hore looga magangafacay shilimadii uu dambaabi jiray iyo moodkii ka yaalay dalka Jabuuti taasoo la ogaa inay haanta gadowgeeda soo saartay inay iskaga soo jalbaasiyaan oo ay naftooda kala soo firxadaan garigii taliya Ismaaciil Cumar Geele oo ninkii ay isqabtaanba sidii guduudanaha labada biyo buuf la lidayaa isla jeerkaasna u fadhiista jidiinka iyo hunguracadka.
waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca caynabahe macalin xirsi kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka maxamed macalin xirsi axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa waxaa madasha dhagax dhigaa kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmada iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebbe iyo goobaha cibaadada fadlan wixii faahfaahinaa kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ee masaajidka waxa weeye ilaahi subxaanahu watacaala hadabigeenna hadhaaf marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka cabtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka oo runtii aanu ku hameyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye walaalayaal magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada ballaadhan mujtamaceedu waa ballaadhan yahay jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu ku dhawaan jiray buux buu ku dhawaan jiray hadda taraawixi oo kale dumarka waa ku cidhiidh wuu buuxsamaa waxyaaba fara badan baa soo socda iidaa soo socda waxbarasha insha allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto waxaan doonaa in looga faa'iidaysto salaadaha oo aad garan kartaan roobo baa iman kara waxyaaba badan baa iman kara marka runtii baahidii daba way taallaa waana xaqiiq waana aragnay in loo baahan yahay marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanan hoos joogno mid guda jooga iyo mid dabad joogaba waxaan leeyahay walaalayaal man banaa lillaahi masjidan baa nabigu sala allahu calayhi wasalam bana allahu lahu baytan fi ljanna ayaynu ku celinaynaa maadaama koob iyo toban bilood hore juhdi ku soo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay oo walaalayaal laba faamily oo ilaahi khayr badan hasiiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayay bulukeydka xagga sare afarta qiblo bulukeydkii ku baxayay marka walaalayaal waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leeg yahay waa masaajid labaad waxaan rajaynaynaa marka in aad nala fahantaan